tababarkani waxa uu socon doonaa muddo 2 cisha waxaana dib oogistii u dambeysay lagu sameynayaa habraaca heerka tacadiyada ka dhanka haweenka iyo caruurta. Furitaanka tababarkan waxa ugu horreyntiiba hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socotay hay-adda UN Women, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland, waxaana ay dhammaantood bogaadiyeen dadaalka ay wasaaradda cadaaladdu ugu jirto dhammaystirka habraaca xeerka tacadiyada ka dhanka caruurta iyo haweenka ee Puntland. Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan kala soo qayb galo shirkan oo ah muhiimaddiisu ay daaran tahay in aan maanta isugu nimaano sidaan validation ugu sameyn lahayn manualka oo ah hagaha sexual offense bill-ka, kaas oo ay ahayd muhiimaddiisu in loo sameeyo haga. Hagahan oo waqti badan la soo geliyey oo iska kaashanayeen wasaaradda cadaaladda iyo UN Women iyadoo loo qabtay khabiir sameeya manualkaas. Hadda wuxuu marayaa heer gabagaba ah maanta oo aan u fadhino inaan faalid gareyno. Magacaygu waa Cabdiweli Hirad, waxaan ka socdaa wasaaradda haweenka. Waa bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay hayaan UN Women iyo wasaaradda cadaaladda iyagoo iskaashanaya. Train manualkan ama habraacan loo sameeyey tababarada loo sameynayo dad ku shaqul leh heerka kufsiga aad baan usoo dhaweynaynaa annagana ka wasaarad ahaan wasaaradda haweenka muhiimad gaar ayuu noo leeyahay, maadaama tacadiyadu waxay ku dhacaan ay yihiin haween iyo caruur. Innagana waxaa noo rajaynayaa inta aan meesha joogno labada beri aan halkan joogno inay maskaxdeennu open ahaato oo aan magaranaysaayo wixii aan ka bedeli karno iyo wixii aan ku kordhin karno aanu u furnaano. Aan salaanka bacdi, maanta waxaynu isugu nimid sida horeyba loo soo sheegay 2 maalmood oo lagaga hadlayo habraaca loo marayo marka shaqadeeda lagu guda jiro kiisaska iyo tacadiyada dhanka ka ah haweenka iyo caruurtaba. Taasuna waxay inoo tahay wax weyn oo muhiima. Marka habraac la yiraahdo, aynu habraac niraahno, waa wada fududaynaysa shaqada marka la fulinayo, wada fududaynaysa shaqada marka la fulinayo, wada markaad raacisidna oo shaqada wadada aad ku raacisid oo ay ku caddahay tubta aad marisid, waxaa fududaanaya shaqadii aad qabanaysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee dowladda Puntland, Ismaaciil Xaaji Cabdi, oo si rasmi ah u daafuray aqoon isweydaarsigan, ayaa kasoo qaybgalayaasha ku bogaadiyey muhiimadda uu leeyahay kulankani, waxaana uu sheegay inay maanta bannaan tahay fursad ay wax kaga bedeli karaan habraaca xeerkan. Barnaamijkan ama hagahan la raacayo wuxuu muhiim u yahay, waxaa la soo saaraa xeerar fara badan ee dowladda soo saarta. Ilaa hadda waxaan jeclahay 103 xeer meelahaas inay hadda wasaaradda cadaaladda websitekooda ku jiro. Xeer kastana wuxuu u baahanayaa haga, buu u baahanayaa oo xeer intii la soo saaro oo baarlamaanka ansixiyo uu iska yaalo muhiim ah. Dadka waa in lagu faafiyaa deegaan kasta la geeyaa, dadka qusaysana lagu tababaraa. Hadda xeerarka hadda wasaaradda cadaaladda ay soo saartay sanadihii hadda soo dhawaa oo muhiim waa xeerka cadaaladda caruurta oo kale, xeerka kufsiga oo kale. Marka xeerarkaas hadda xeerka hadda kufsiga waxaa loo sameeyey hage, xeerka cadaaladda caruurtana waxaa loo sameeyey hage oo la rabay lagu tababaro dadka ay qusayso arrintan, sida laamaha cadaaladda, garsoorkii, xeeralintii, looyarada iyo qareenada, odayaal dhaqameedka laftigooda in lagu tababaro ayaa loo baahan yahay. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.